Xildhibaan Abiibakar C goob oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland ee laga soo doortay gobolkani Awdal oo maanta wareysi gaar ah igu siiyay magaalada Boorama ayaa wax ka weydiiyay arrimaha saami qaybisiga ee gobolkani Awdal uu waayadii ugu dambeysay ka tabanayay. Xildhibaanka ayaa wareysigan la yeeshay waxa uu dhacay sida tan. Horta doorashada in badan baa laga hadlay gobolka reer Awdal sida ay dadka reer Awdal jecel yihiin ee intaasuu ka soo hadlayeen inuu madaxweynuhu dhegaysto uu indhahooga u furo dalka isaga u madaxweyne ah inuu miiska yimaado wada hadalka oo laga howlgalo oo una xoog iyo jujuub una ku marin ayaan madaxweynaha horta ka u farayna afrin. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dhegaysto dadka madaxweynaha u yahay ee gobolada galbeedka ku dhaqan inuu dhegaysto waxay intaasoo sannadood oo 15-20 sannadood oo gudubisay laga wada hadlayo dalkana uu joogo maalinka ma maqneyn inuu dhegihiisa u furaa muhiim weliba nisma lahayn madaxweyne deegaanka gobolada galbeedka soo jeedo ayaa halkaa istaag doona oo dhegaha furaysan doona oo maanta dee waxa weeyaan gobolada galbeedka soo jeedo deegaanahan isku dhow yaho marba aan la kala maarmino yacni dadi si walba isku yacni marka la eego maadaama ay odoodaag yihiin afti isku ah oo ada isku ah oo nooc walba isku ah maanta inuu dhegaha ka furaysto dadka kala jejebiyu marnaba ma filanay. Marka madaxweyne waxaan ku codsanaya madaxweynaha inuu hawshaasi dhegahaysa u furo dadka reer Awdal waxa ay tabanayaanna waa ogyahay awood qaysmi rasmi ah ayay tabanayaan. Dadku inta badan marka ama hargeysa iyo bariga marka la eego dadku waxay saami qaybsiga u yaqaanaan in tirada xildhibaanada wax lagu kordhiyo bal arrinta miyada la qabtaa mise saami qaybsiga awood qaybsigu waa hawl ballaaran weyn maaha gacantiisa laga cabanaya. Awood qaybsigu waxa weeyaan waxaan leeyahay labo qaydiin ku soo rantay bisayl ismaaciil awood cadidan oo aan dib dambeysa looga hadal oo percentage lagu xisaabtamo oo example ka soo qaad hadii 120 gobolada galbeedku leeyahay 120 dowladda oo dhan ay ku yeeshaan ugu cadaato Djibouti waa cadiyaa waxa lagu heshiiyay Anfar Ciise Soomaali waa cadahay waxa lagu heshiiyay in awood qaybsi qeyrar awood qaybsi la wadaleeyahay la sameeyo oo lagu heshiiyo oo dastuurka la furo awood qaybsi dhamaystira baa rabnaa ma rabno xildhibaanato 2 qof iyo 3 qof 4 qof la kordhiyo. Xildhibaan bulshadu hadda waxay aaminsan tahay marka saa loo eego arrimaha saami qaybsiga hadal hayntaba in idinka ka xildhibaan ahaan aad doonaysaan kororsiimo kale arrintaa maxaad ka jawaabaysaa? Taasi horta waa ninkii wax weeyaan waa iska macquul maaha waayo anagu 5 sano lana doortay 5 sano maatana 15 sano fadhina 16 sano madaxa la galayna marnaba anagu maalin kurahaata xagga ayaga kororkamayna. Xukuumadda korba fadhida ayaa fadhiida oo qaban kale doorashooyinka maatana wax intaasoo dhan waa laga soo hadlayay maanta lagama hadlay saami 15 sano maalin aan laga hadlayn ma jirto intaasoo jeer baa nimid ma doorasho taagnay intaasoo jeer baa laga hadlay ma doorasho taagnay intaasoo jeer bay odayaasha gobolka Awdal tegin ma doorasho markaa taagnay waa wax laga hadlayo soo taagnayd 20-kii sano ugu dambeeyayba soo taagnay tii baa la doonaya wax waqti dib u dhigayaana maaha anagu noo kordhinaya madaxweynuhu 3 shugudood buu ku xallin karaa wax. Dadka reer Awdal waxay leeyihiin inta badan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka gobolka Awdal lagu jiray hal wax qabad iyo hal mashruuc oo gobolka uu keenay ma jirto midda kale weligood hal maalinna qadiyada saami qaybsiga maana soo dhigin baarlamaanka Soomaaliland maantase maxay wax uga doodayaan saami uu loo raadinayaan ay dadku aaminsan yihiin. Horta taariikhda in dib ugu noqdaan weyaan saamiga waan ka doodnay golahan horkeenay goluhu waan ka soo baxnay kabacdi waa la joojay dib baan ugu noqonay consensus baa lagu gaadhay 6 gobol ee Soomaaliland ka kooban tahayba lagu soo sameeyey go'aankii ka soo noqday gobollada Soomaaliland oo dhan waxay sheegeen in loo baahan yahay consensuska beelaha in la tixgeliyo consensuska beelaha labada kore kabacdi go'aan buu gobolku soo saaray. Goluhu ma xallin karo xaqiiqda taale ee saami ma goyn karo waayo gobol walba xildhibaano qaar baa kasoo jeeda gobol xildhibaanada gobol walba xoranayaan inta kayga lagu guray kabacdi talada waxaan duuduub ugu codaynay oo aqlibad loogu codayo goluhu ugu codayay in xukuumaddu ka gaadho maadaama uuna goluhu awood ka gaari karin saamiga inuu xukuumaddii siraayo ayaan go'aan u gudbinay gole inuu xaaladda ka gaadho
go'aan tala qaran oo waliba ka yeesho oo kaliyii aanan ahayn tala qaran oo golayaash ku jiraan golaha guurti ku jira golaha baarlamaan ku jira golaha wasiir ku jira ee xisbiyad ku jiraan ayaan go'aan ku gaarnay marka gol hor go'aan ugu soo saaray tala qaran laga yeesho go'aanka golaha waa fuliyaa madaxweynaha go'aanka golaha waa fuliyaa ki joogay buu ahaa ki gudiyo loo saaray buu ahaa waa fuliyaa go'aanka golaha go'aan laakiin goluhu go'aan bay hor ugu soo saaray.